ayadoo maalmeen laga soo gudbay masuuliyiinta xisbiga cadaalada ee dareel kowciid ay ka dhursugeen dacwada ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee distooriga dalka taasi oo ka dhanaayd mudanyaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka hore uga soo baxay xisbiga cid xilligana ku biiray xisbiga xaakimka talada haya kulmiye ee waxa amar ka soo baxay maxkamadda sare dib u codsatay in loo soo mariyo guddida kala saaray dowladda siyaasadda si ay uga soo garnaqaan barbilow isla dacwadani tareenada xisbiga cid oo dhibana ka isla dacwadan ayaa saaka cabaara 11:00 subaxnimo u soo boqolay xarunta guddida kala saaray dowladda siyaasadda ee magaalada Hargeysa si ay ugu gudbiyaan isla qoraalkani markii ay ka soo baxeen isla xafiiska waxay faafka hore warfidiyanada sharaxaad gaar ahna ka siiyeen qoraalka ay u gudbiyeen iyo waxa ay daarantay dacwad gudbinay guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisbiyada qaranka dacwad oo dhinac dacwada ka yahay xisbiga cid dacweysanayaal ay ka yihiin 3 qof oo hore uga soo baxay xisbiga cid golyaashii deegaanada 2012kii oo xisbigu ku ashkateynayo inay lumiyeen xubinnimadoodii oo sidaas daraaddeedna ay tahay in lagu bedelo xubnaha ku jira kaydka kolka dacwadaas waan u gudbinay guddida kadib markii maxkamadda sare amar soo saartay in dacwada ay kasoo garnaaqdo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta siyaasaddu insha allah waxaan rajaynayaa dacwada guddida qaadi doonto wixii kasoo baxana waynu arki doonaa insha allah maxkamadda sare waxay u soo gudbisay dacwadii guddida waxaa jira guddida kasoo garnaaqaysa maxkamaddu markay deerisay dacwadda ee eegtay waxay tiri waxa dacwadan qaadisteeda leh guddida diiwaangelinta kolka guddidii bay u soo refer garaysay guddidii baan markaa dacwaddii ka furanay marka waxaa u soo jeheeyey maxkamaddani waxaana intaa kadib warfidiyanada u suura gashay in hore u sii galaan xarunta guddida kala saaray dowladda siyaasadda si mas-uuliyiinta ugu sarreeya isla guddigani ay wax uga weydiiyaan qoraalka loo soo gudbiyey iyo sida ula muuqato xasan macalin afayinka guud ee guddigan ayaana warfidiyanka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey isagoona xusay waa sida uu hadalka u dhigay in xisbiga u cid hore uu la hilmaamay halka dacwadooda ay marinayaan waana kan xasan macalin afayinka guddiga kala saaray dowladda siyaasadda somaliland qareenadii u doodayay xisbiga cid oo ah xilligan dhibane ayaa halkan idinku yimi bal noo faahfaahi maxay idiin soo gudbiyeen kolley waxaa jira dacwad bay keenaan ay ka dacwoonayaan dhowr xildhibaan hadda waan eega waxay dacwoonayaan lix xubnood bay dacwoonayaan oo ay leeyihiin waxay lumiyeen xubinnimadoodii gola deganka saakin oo kale dacwadu walba ay la ambadeen markii hore xisbigu oo aanu dhegta ka maqlaynay iyagoo maraa guddida doorashooyinka utagay iyo maraa maxkamadda sare oo geesta u ambaday dacwadda haddana saakin noo keeneen haddaan isu mariyay waxa uun ku qoran lix xubnood ay dacweynayo ilahay waxay lumiyeen xubinnimadii golaha deegaanka nuxurka dacwadda iyo howlaheedana waa la geli doonaa guddida sameyn doonta dalka dacwadan ayaa hore u soo martay komishanka doorashooyinka somaliland oo dhankooda isaga soo gudbiyey maxkamadda sare ee distooriga dalka iyadoona xilligan maxkamaddu amartay in guddida kala saaray dowladda siyaasadda la soo mariyo waxaana si weyn looga wada dhursugayaa dhawaaqa guddida kala saaray dowladda siyaasaddu ay ku rida celiyaan dacweydsanayaasha iyo sidoo kale dacwad soogayaasha oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa